qoor ayaa soo saaray lix senator kuwaasi oo kula heshiiyay inay cod ka dhigaan halka uu farta ugu fiiqo. Sidoo kale madaxweyne qoor ayaa damacsan in xildhibaanada federaalka ee laga soo doortay galmudug uu ka dhiga junior siyaasadeed kuwaasi oo uu go'aamiyo halka iyaguna ay cod ka siinayaan. Saaxiibo ku dhow madaxweyne qoor ayaa inoo sheegay in madaxweynaha galmudug uu ku haminayo inuu noqdo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Taas beddelkeedse waa inuu soo saaraa madaxweyne ay heshiis ku yihiin arrimaha ra'iisul wasaaraha. Si guud qoor ayaa hadda u sheegay inuu dhisaya Qayre ama Cabdikariin Xuseen Guuleed midkood. Hase ahaatee xuraanka hoose ayaa sheegaya in qorshaha qoor uu yahay sidii uu soo saari lahaa madaxweyne ra'iisul wasaare u magacaaba. Xogtan ayaa xoogaysatay kadib markii qoor uu joojiyay dhammaan howlihii muhiimka ah ee galmudug sida xoojinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, wax ka qabashada dagaal beeleedyada iyo aanooyinka qabiilka ee ku soo batay galmudug, iyo dardargelinta howlaha wasaaradaha iyo weliba daadejinta maamulka ilaa heer deegaan. Inta badan wasiirada galmudug ayaa ku sugan Muqdisho, mana jira shaqooyin mug leh oo ka socda deegaanada galmudug, waxaana taasi sii dheer in wasiirada qaarkood ay ka cabanayaan mushaar la'aan. Qaar ka mid ah golaha wasiirada galmudug ayaa laga soo xigtay in madaxtooyada galmudug aysan u soo jeedinin inay fasaxdo mashaariic dhowr ah oo loogu talagalay in looga faa'iideeyo deegaanada galmudug. Taas beddelkeed, tiro dhowr mashaariic ah ayaa u xayiran sababo la xiriira inuu saxiixo madaxweyne qoor. Madaxweyne qoor oo si weyn ugu mashquulay arrimaha doorashooyinka dalka ayaa saaxiibadiis sheegeen tan iyo markii uu galay hamiga ah in ra'iisul wasaare uu dalka ka noqdo inuu ka mashquulay howlihii horyaalay ee galmudug. Xilliyadii dambe waxaa sii xoogaystay hadalhaynta ah in madaxweyne qoor uu kala heshiiyey madaxweyne Deni in uu dhiso. Haddii Deni uu ku guuleysto, madaxweynaha Soomaaliya qoor ayaa loo magacaabayaa ra'iisul wasaaraha. Xubno siyaasiyiin hore ayaa walaac ka muujiyay damaca qoor iyo xulashadiisa siyaasadeed. Qorshaha koowaad ee madaxweyne qoor waa inuu noqdo ra'iisul wasaare. Haddii taasi uu ku fashilmo, waa inuu ka nasto muddo siyaasadda.